haddana wuxuu musharax u yahay baa liyidhi dowladda galmudug oo aan annagu hadda ku noolnahay galmudug baan joognaahe ma nugu matelo ma nuguna mateli maayo dhib iyo dhibaata hadaan laga rabina mahad maxamed salaad ma imaan karo galgaduud odayaasha beesha habargadir oo diiday qorshaha mahadsalaad ee galmudug madaxweyne qorqoor oo ciidamo gaara diyaarsaday xilli laga cabsi qabo isku dhaca qorqoor iyo mahasalaad iyo doorashada galmudug oo qarka u saaran in lagu dagaalamo qodobadaas iyo kuwa kale Hey, ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horreynee odayaasha beesha habargidir ayaa gebiyahaan diiday qorshaha maha salaad ee galmudug iyagoo si cad u sheegay inay dagaalami doonaan haddii talihii hore nisa mahad maxamed salaad uu isku dayo in galmudug uu ka noqdo hogaamiye doorashadana uu soo galo xaaladda siyaasadda ee galmudug ayaa mar kale cerka isku sharartay xilli ay u muuqanayso in taageerada iyo rajadii mahasalaad ee galmudug ay sii sakiirayso isla markaana hodayaasha dhaqanka ee beesha habargidir ay si weyn uga soo horjeesteen qorshaha bila somaaliya iyo mahasalaad ay ku doonayaan in galmudug ay kula wareegaan odayaashan habargidir oo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa si cad u sheegay inaysan taageeri doonin qorshaha mahasalaad ee galmudug uu ku doonayo madaxweyne kaga noqdo waxayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan iyagoo sheega inay ka tirsanayaan dhibaatooyin badan iyo jiriimooyin uu geestay mahasalaad intii uu ahaa taliyaha hay-adda nisa odayaashan ayaa sidoo kale tilmaamay in taliye mahad maxamed salaad uu ku suntan yahay kala qaybinta beesha islamarkaana uu in badan majaxaabiyey danihii beesha ae ka lahayd dawladnimada soomaaliya odayaasha habargadir ayaa sidoo kale tilmaamay in, in mahad maxamed salaad uu xirxiray islamarkaana qaarkood shaqooyinka eriyey dhalinyaro iyo dad u dhashay beesha habargedir intii uu ahaa taliyaha hay-adannisa waxayna taas beddelkeeda ay si cad u sheegeen in haba yaraatee marnaba aysan qaadan doonin isbeddelka lagu samaynayo galmudug iyo in qoorqoor meesha laga qaado taas beddelkeedana la soo saaro taliya mahad maxamed salaad xaaladda mar kale way adag tahay waxayna u muuqataa in rajadii mahad salaad ee galmudug ay sii saqiirayso isla markaana hay tani u muuqato in quus ay gelinayso madaxweyne xasan sheekh iyo tiimkiisa ee rabaa in galmudug ay siyaasad ahaan u qabsadaan kasakow so eh, eh, e marka la fiiriyo xaaladda ee siyaasadda ee dalka iyo si guud midda galmudugba waxaa hadda cirka isku shareeray siyaasad ahaan galmudug doorashadeeda iyadoo ay u muuqata inay isku hayaan rag saamayn ku dhexle siyaasadda soomaaliya una badan tiimka madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida mahad maxamed salaad liibaan shuluuq iyo sidoo kale cabdiraxmaan odowa kuwaasoo dhammaan u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi galmudug galmudug waxay hadda fuulanaysaa dhielo colaadeed iyo dagaal gacankaala la sababi kara haddii aan xal loo helin arrimaha qaar ee laisku hayo iyo siyaasi ximalkaasi ka taagan taliya mahad maxamed salaad waa musharaxa kowaad ee billa soomaaliya ay wadato wuxuuna u muuqdaa in ninkan hadda uu hesto saamaynta kowaad ee billada hase yeeshee waxaa jira rag kale oo arrintaas kula loolamaya caliyara cali oo ka hadlay arrimaha doorashada galmudug ayaa soo qoray qoraal dheer oo arrintaas uga hadlayey isagoo sheegay in rag badan oo rajo ka lahaa doorashada galmudug ee hadda sii sakiirayso isla markaana hay u muuqato in ay aad u sii bedelayso qorshaha iyo damicii billada ee galmudug waxa uu yidhi doorashada galmudug xiiso hor leh ayay yeelatay maadaama uu xildhiban cabdiraxmaan odowaa ku soo biray totanka madaxtinimo ee galmudug qoraal arinkaasi la xidhiiraa oo se qoto dheer u faaqidaya fursadaha nuucyada shakhsiyaadka tartamaya iyo fursadaha qabaa'ilka ayaana ku baahin doona ayuu yidhi wuxuu soo bandhigay musharaxiinta ilaaya hadd u taagan galmudug isagoo sheegay madaxweyne qorqor uu kow yahay oo beesha saleybaan u dhashay broof maxamed aadan kofi oo beesha ceer udhashay cabdiraxmaan uduwaa oo saleybaan ah liibaan axmed xasan oo sacad ah iyo sidoo kale mahad maxamed salaad oo beesha ceel u dhashay dhammaana raggan waxay isku hayaan arrimaha siyaasadda ee galmudug iyo in nin kastaahi uu u cararayo xilka madaxtinimo ee maamulkaasi caliyare ayaa qoraarkiisa ku yidhi sidii ballankeennu ahaa cilladda ee dhacday awgeed dib ayaan u dhignay qormadii aan ka diyaarinay ayuu yidhi arrimaha doorashada galmudug balse waxay u muuqataa ayuu yidhi in rajada iyo diillada ay hadda isbaddeshay isla markaana dad badan oo rajo badan lahaa ay hadda quus muujinayaan dhinaca kale hogaamiyaha galmudug axmed cabdikaariiyo qoorqoor ayaa hadda lasoo sheegayaa in ciidamo badan uo diyaarsaday kuwaas oo uu ku doonayo in uu isku difaaco mar haddii ciidamo ay soo dhaobeen dowladda magaalooyinka guriceel iyo dhuusmareeb kuwaasoo laraba in lagu majaxaabiyo qorshaha doorasho ee galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor oo hadda isagu ah shakhsiga ugu saamaynta badan ee galmudug isla markaana ay wataan beelaha habar gidir iyo beelaha kale ee halkaasi degah ayaa dareemaya culays militri iyo ciidamo fara badan oo lasoo buuxdhaafiyey magaalooyinka waaweyn ee galmudug wuxuuna hadda samaystay ciidamo gaara taasoo la aaminsan yahay in uu isku difaacayo xitaa haddii laisku dayo in lasoo weeraro si awood ciidan looga marooqsado kursiga galmudug oo uu hadda isagu u taagayahay markiisii labaad taasoo ay u badan tahay inuu isagukusoo baxo marala firgalmudug waxay hadda foolanaysaa dhiile colaadeed iyo sidoo kale saansaan dagaal oo u muuqato in gacanka hadal ay isku beddeli karto isla markaana rajada iyo sidoo kale hididiilladii villas maaliya ay ku doonaysay in galmudug ay kula wareegto ay hadda aad u sii saqiirayso axmed cabdikaariyi qoorqoor iyo mahad maxamed salaad ayaa haddaa labada shaqhsi ay ugu saamaynta badan hase yeeshee marka si loo eego qoorqoor waxa uu wataa shacabkii deegaanadiisa halka mahad maxamed salaad iyo gadaal ka riixayso fillas maaliya oo iyadu cudud dhaqaale iyo awood ciidan isticmaalaysa si ninkan kursiga ay u saaraan galmudug si ka duwan maamulgoboleeddada kale ee dalka waxaa laga dareemayaa diyaargarow ku wajaahan doorashada madaxtinimada ee loo ballansan yahay inay qabsaonto bilaha soo aadan abaabulka ayaa ilaa iyo haatan waxau ka soconayaa dalka dibaddiisa gaar ahaan turkiga halkaaasoo siyaasiyiintu damaca uga jiro kursiga ugu sarreeya maamulka ay ka wadaan iskudabaridka qorshe ay isbedel doon ku samaynayaan marka la fiiriyo xaaladda galmudug iyo arrimaha ka taagan ayaan si guud u dulistaagi doonaa qoorqoor iyo saamayntiisa iyo kaalinta madaxtooyada madaxtooyada soomaaliya la rumaysan yahay in ay dowr xooggan ku yeelan doonto doorashada iyada oo la kala safan kudhowaad laba musharax inta ilaayo haatan la xaqiijiyey tartamayaashan ayaa si gaara ugu dhow xasan sheekh maxamuud mahad maxamed salaad iyo ildhiibaan shuluq ayaa la rumaysan yahay in ay kala yihiin musharaxiinta ka imaan doonta dhanka billa soomaaliya kuwaasoo wejihi doona qorqoor kaasoo sumankiisa dhuuqsaday si aan loo dhaafin kursiga galmudug yaala abbulagaadiidagaaliyociidamo macluumaadka laga helayo deegaanada galmudug waxa ay muujinayaan in musharaxiinta ay magaalooyinka ay degaan ay ka wadaan abaabul ciidan iyo arruusashada gaadiid dagaal taasoo ay ku doonian inay ku meelmariyaan damacooda tani waxa ay horseedi kartaa cabsi xooggan oo laga qabo in alolaha doorashada uu hareeyo gacanka hadal magaalooyinka saansaanta sida ba'an uga muuqato waxaa ka mida dhuusamareeb guraceel iyo cadaado madaxweyne xasan sheekh ayaa la rumaysan yahay in uu dhowaan dib ugu laabanayo furimaha dagaalka ka dhanka argixisada ee gobolka mudug iyo galguduud balse waxaa carqaladeyn kara ololaha doorashada ee galmudug hase aatee dadka taageersan maamulka haatan ka taliya galmudug ayaa sucaalka xasan waxay u arkaan mid bilow u ah faragelinta ay bila somaaliya damacsan tahay inay ku samayso doorashadaa si ay u hesho musharaxa iyadu wadato waxaa jira dhinac kale oo qorsho madaxweynayaasha maamulada qaar ka tirsan gaar ahaan jubbaland koonfurgalbeed iyo galmudug gorgortan ay kula jiraan madaxweynaha soomaaliya inuu siiyo muddo kororsi labo sana ah si ay u taageeraan qorshihiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qofkii coda xogtan ayaana ah midda sida weyn bannaank ku soo baxday taasoo fashil ka dhigtay qorshihii rajadii iyo sidoo kale damicii filla soomaaliya ee galmudug saxbayaal wanagaintaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadankaah nabadgelyo